بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين إدلهانتين ملاد دوني دكت شوكتان بواد السلام يا وحد الله يحسول لواد ملاد شوكتان بواني قوات شن الوقو وحد يقبرتين مرول بين يدي سو قد بيو حقو مهيمة ورنتي حقيقة وحد مرول بين يقبرتين إن القرن كان كدفاعه جواويسته نصبيته كبحي المفراش اللي نوسو عديك سنة يوه عنيقو او طبقاله ملايك سوو جيدان إيوه وحا إيهين إيوه او وچي يبدن إنو استعمالا وقتي يدان دنبه وحا سوو بحي داد كسوو شاگان إيه سومالي لان إني كسوو جيدان iyo xisbiyada qaranka oo leeno soo adeegsanayo iyaga oo raba in ay kala qaybiyaan umada jamhuuriyadda Soomaaliland ee walaalaha ah ee wada dhashay ee uliya diirka ah ee Ilaahay isbaday dadkaas oo inala wadaagaya magaceena jamhuuriyadda Soomaaliland amba qabiiladeena Soomaaliland iyaga oo wadaagaya oo ku gabanaya laakiin ah عدو لنوسو أدكسدي أو نصبيات دا جمهورية سومالي لانكا بحي سوال دو وادو لاليال برنامج كنا سي شاركري يا عاو يا عالمكا وحيابا بضان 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 أو إذن كقرصونا أيان عاو وصير لب أح إذن كو إفتي من دونا لمان تيم با مر لباد إيا مرسة تحاد بوحان دلاي هاي شاركري يا برنامج كا سوال دو وادا sida wada ogsoon tihiin social media ha waxa ku soo batay jawaawis inala sheeganaya magaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland amba beelaha Soomaaliland waqtiyadan dambe waxa soo batay dad aynaan garanayn ab iyo isir meel ay ka soo jeedaan oo cadaw inugu ah leeno soo adeegsaday lana soo fangareeyo oo sheeganaya beelaha garxajis ee umada jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo magaca beelaha garxajis ku qadhaabta beelahi garxajisna magacii iyo samcadii ay beeluhu lahaayeen dhulka la dhacay iyaga oo target gareysta beelaha kale ee Soomaaliland sida beelaha Samaroon iyo beelaha Harti beelaha Gabooye Fiqishini iyagoo ku sheega in la haybsoco amba ma taqaana maxaa ku dhahay in saami qaybsi aanay ku lahayn qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba walaalayaal beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland beel waliba waxay leedahay astaan u gaar ah salaadiin iyo dad matala oo xukuumad shacabi iyo maxaa ku dhahay waayeelba ku jira oo u hadla ayay leeyihiin haddaba su'aasha la isweydiinaya waxa weeye ciyaalka ee jawaawista ah ma beelaha ayaan idin noo hadla iyagoo iyagiiba toodi aan maareyn oo kaamam cayda ku jira iyagoo iyagiiba nolosha ka dhacay qaarkoodna ay yihiinba kuwa aan caadiba ahayn marka ay dadka la hadlayaan amba social media ka hadlayaan qaar sikhraansan qaar kaamam cayda ku jira qaar noloshoodii maareyn kari lah qaar ubadkoodii iyo noloshoodiiba daayacay sidee bay ugu hadli karaan beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee tirada leh taasi waxa ay noqonaysaa dambi qalad iyo maxaa ku dhahay in ay ka galeen beelaha Soomaaliland walaalayaal soo dhawaada meel aad joogtaan baa waxaan caawa aan diirada saari doonaa inama yar yar oo imika social media ku batay Cabdisalaan Jeltelmaan ninka yar la yiraahdo Liban Samatalis oo sheegta ciida gale kana tirsanaa xisbiga wadani nin la yiraahdo Saciid Buur oo Ustariya ka soo hadla oo waxay ay ku hadlayaan ay tahay wax runtii aan loo dulqaadan karin oo ah cadowtinimo maxaa ku dhahay cunsurnimo kala qaybin iyaga oo u hadlaya qaab aan caado iyo dhaqan looga baran beelaha Soomaaliland beelaha Soomaaliland ma cawdaan xaasidiin maaha oo risqi Ilaahay bulshada siiyay kuma xumaadaan ee beelaha Soomaaliland siiba beelaha garxajis maaha dad naceb habar awal amba ma taqaana habar jeclo waa dad wada dhashay waa uliya diir Ilaahay baa isbaday carabiya labadiisa daanbaa isqoonsada nin iyo xaaskii baa isdiida inan iyo aabbihii baa kala aragti duwanaada oo isdiida intaa waa la isku dhacaa
qoys walaala ah laba walaala aba damac dhexmara oo ku heshiin waaya wax caadiyan iska dhaca weeye in la kala aragti duwanaado in damac lagu heshiin waayo in ma taqaana laakiin intaa waxa ka badan ee iyagu buunbuuninayaan waa meel ka dhac waa gaf waxa weeye wax aan loo dulqaado karin haddaba ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa in ay gartaan dadka la hadlaya ee ay daawanayaan ee amba samaroon sheeganaya amba garxaji sheeganaya amba sheeganaya habar jeclo amba habar awal amba sheeganaya beelaha harti waxa lagaaga baahan yahay in aad ogaato yeyihiin dadkaasi dad sax ma yihiin waxay ku hadlayaan sax ma yihiin ee shuuga ay ka hadlayaan waaqic dhab oo jira ma yahay mise waa dad cadow inagu ah oo raba in ay isku keen diraan oo beelaha Soomaaliland u kala dab qaadaan dadkaasi ma yihiin dad Soomaaliland dara mise waa dad ka baxay maxaa ku dhacay nasabiyadda Soomaaliland waa dad ka baxay nasabiyadda qabiilada haddaba caawa walaalayaal waxaan idiin sheegayaa war xaqiiqa oo runtii aad wax ku qaadan doontaan beelaha Soomaaliland beelaha habar awal habar jeclo garxajis ee la raba iminka in loo kala dab qaado waxaan u sheegayaa iyo beelweynta Soomaalilandba hadday samaroon tahay harti iyo mataqaanaa ee beelaha kala gabooye iyo fiqishiniba waxaan u sheegayaa in aanay dadka hadalkooda rumaysan aanay qaadin laakiin ay ogaadaan walaalayaal intaasi waxay ahayd guud mar walaalayaal laakiin waxa aan si dhab ah idinku xaqiijinayaa ninka yar ee la yidhaahda Liban Samatalis oo mar walba la soo fadhiista baraha bulshada isagoo aad moodo in mataqaanaa abaartii daba dheer ay kaga dhacday madaxa oo ilaa xiribihii daateen cuquubada iyo karaahiyaha uu ka shaqaysanayo dadkiisa ayaa wuxuu mar walba la soo fadhiistaa adigu qoloma tahay ma jeegaan baa tahay ma habar awal baa tahay Sacad Muusaa tahay ma garxajis baa tahay isaga oo mar walba ku afgoobaadsada in uu ka soo jeedo beelaha garxajis amba uu hadlayo beelaha garxajis haddaba walaalayaal waxaan si dhaba idinku xaqiijinayaa ina ka yara Liban Samatalis la idhaahdo ninka la yidhaah Cabdisalaam Jiltamaan Saciid Buur nin la idhaahdo kuwa midnimo qaran isku magacaabay ee sheegta inay Soomaaliland ka soo jeedaan laakiin aragti ahaan iyo mabda ahaan aanay ogolayn Soomaaliland waa maxay sababta maxaa ka hadlinaya mas mucaarad baa oo waxay rabaan inay Soomaaliland saxaan ma Soomaaliland baa oo waxay rabaan inay Soomaaliland shacabkeeda wax tusaan mise waa dad cadow inagu ah oo ka baxayba saxada Soomaaliland iyo mataqaanaa isirka Soomaaliland walaalayaal waxa aan si dhaba u soo ogaaday hal hal ayaan idinku dul istaagayaaye ninka la idhaahda Liban Samatalis haddaan ku horreeyo ninka la idhaahda Liban Samatalis waxa uu ka tahriibay Soomaaliland caasimadda Hargeysa isaga oo silic maray iga raalli hadda walaalayaal kolba iga soo galay caawa warka aan idiin hayaa waa war xasaasi ah waa war xaqiiqa waa war boksin doon ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee la rabo in la kala qaybiyo ninka la ilaahay Liban Samatalis waxa uu ka tahriibay isagoo dhakada ay tuu ka dhateen oo moodo in ay abaartii daba dheer dhacday magaalada Hargeysa isaga oo silic maryaansan ayuu u tahriibay waddamada talyaanigu maray talyaaniga waxa uu ku tahriibay wax aydaan runtii damiirkiinu qaadanayn waxa aan si cad idinku sheegi doonaa ciyaalka yaryar ee iminka ku soo batay baraha bulshada ee la rabo laynoo soo adeegsanayo waa maxay sababta ku kallifaysa inay beelaha Soomaaliland ay ku tilmaamaan siyaasiyiin matalan beel mar walba beesha xukunka haysa amba samaroon ha noqoto amba harti ha noqoto amba reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan amba Isaaq ba aan sii kala qaada ee beelaha reer Sheekh Isxaaq hadday Ciise Muuse ahaayeen Ciise Muuse ayaa lagu mutaharaadaa oo laga hor istaagaa xukuumaddaasi inaanay tallaabsan iyaga oo xukuumadda dhanba laga dhigo beel Ciise Muuse ah haddii ay habar jeclo noqoto waxa aad makhraati ka tihiin beelaha habar jeclo in laga dhigay xukuumaddii oo dhan oo cadow looga dhigay beelihii kale ee Soomaaliland si loo curyaamiyay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo
وحاد مخراتي كتهم باشي عبد الرحمن تور إلهي نحريس لي جنو واسعا كورابي مركي عبد الرحمن تور ومدحويناها وحا عدو لغا قرد إغاي باليه كلا أردن سلو عرياميو حكومتي مركا عبد الرحمن أمحا كراي عبد الرحمن تور وهو قامين أي أو آني سومالي لانو هانا قادن إميكا وحاد مخراتي كتهن حكومة مدن موسى بيح عبدي أوسيدا حرطة إيا حلاشة وقول إستي إن لغو كعين أيو بيلاها كلا إي سومالي لان إن أهين هبر أول أمبا هبر چعلو سي أي حكومة أحمد محمد سيرايو أي متقانا أي أسعون ويدو أو سومالي لان هلك أي منت تاقن تا إيو قدقاق ويدو سياسة داني وسياسة كما دحبنا سومالي لان أو لغا سومالي دو معمولة دا تاكتا دارن اي اسبت بدلا معمول كمقدشو مر والبا وحا اي انغا سميان معارض كوهر اما دا حكومة دا مركا عصب اي ربطا اي نفيشان اركتي اي هورو مر اي دلك كوهو قامسو وحانا لغو كعيا بيلا هكلا اي سومالي لان اي دا أو لغا ديغو بيل متقانا مركا سامي قيبسي اي سيد برسي سميسي ما ها حكومة موسى بيح عبدي أوكليا وحا آد مخراتيكتين حكومة دي أحمد محمد سيرايو أو انت كليا اي لغو مشغولين اي آيا هاي باشا هبر چعلو يدو لغا ديگي چيري اي نسيت برسي سميين ما ها حكومة دي أحمد محمد سيرايو أوكليا وحا آد مخراتيكتين باشا ريالا كاهن مدح وين إلا هاي راليا كاهد داه ريالا كاهن ان لغا ديگي باشا سمرون اي نسيت برسي سميسي أو داه riyala reer koo xuliga umisay ma aha xukuumadii daahi riyala oo kaliya ee waxa aad makhraati ka tihiin in ma taqaana xukuumadii abdirahmaan tur intii ay snm hoggaaminaysay in laga dhigay snm oo kaliya beesha reer sheekh saxaq oo kaliya in ay sad bursi sameysatay oo beelaha kale ee darafyada mar walba laga dhigi jiray mucaarid siyaasadani waa siyaasad laga soo abaabulo maamulka taagta daran iyadoo loo adeegsado shakhsiyaad ay ka mid yihiin suxufiyiin abwaaniin maxaa ku dhahay shakhsiyaad ka tirsan maamulka xamar sida raysal wasaaraha ku-xigeenka iminka ah soomaaliya sida wasiirada sheeganaya inay soomaaliland ka soo jeedaan ee soomaaliya ka tirsan ee hunguriga iyo calooshooda u shaqaysta sida innamada yaryar ee baraha bulshada ka shaqeeya ayaa waxaa loo soo adeegsadaa in ay buunbuuniyaan kolba xukuumadda markaa talada haysa beeshooda in ay sad bursi ku samaysay waa dagaal la rabo in mataqaana soomaalilan lagu curyaamiyo oo aanay la jaan qaadin adduunka ictiraaf helin oo laysku mashquuliyo beelaha soomaalilan iyo xukuumadda markaa jirta waxaan filayaa أمت جمهورية الصومالي لان إن أي إفهانتي موضوع أن كهدلي حتى بولا ليال إيادو سياسة دالي نغو وضو أو أي أحيد إن أي نو إن نغو الصومالي لان درني مدين حقيقينو إسكسارنو عدوغا كونفورت الصومالية مرول با أبتاغن إن أقراني مدين ويقو داد كينا كالقبيو innaga wal ka dhinay oo wada hadal la galay ahaydna in aynu markii aynu la soo noqonay gooni isku taaga jamhuuriyadda Soomaaliland 1998 kamay sidii Eritrea in aynu sili ku soo xidno oo ay taladaasi ina seegtay waxa ay suurta gelinaya in ay siyaasiyiin suxufiyiin kuwa baraha bulshada caanka ka ah abwaaniin salaadiin maxaa ku dhaayay iyo علماء الدين بأي نوسو إذا أكسدان وحا أسور تقلين يا إستحقل كبول شدا ودا هادل كأينو لقل لي إيا إياقو أو مح إنك لحدايا آنو چرين هادي آن أرنتا حكومة دا أه مدانا موسى بيحي عبدي هو قامين يا آنو إمي كسي دك دك وحو وقبنا وليغان وحينو كتري دونا كر حاجي سباسد برسي لغو سمييي سمر روم باسد برسي لغو سمييي habar awl baasad dunsi lugu sameeyay inta aynu adduunka la jaan qaadayno waxa laynagu mashquuliyay shirkii maxaa ku dhahay beelaha habar jeclo shirkii beelaha garxajis arrintaasi waa arrin siyaasadeysan oo la rabo in aynaan horumarin innaga oo ah dalka geeska afrika iyo caalamka ugu dimuqraadisan iyada oo layna og yahay sida ay dowladdii rajiimka ahayd ee siyaad bare inoogu tacadiday hargeysa berbera burco iyo dhammaan soomaaliland sidii go'doonka loo geliyay innaga oo noqonay dadka keliya
ee aan ictiraaf haysan ee aan deeq caalam haysan ee maanta ka muuqda Afrika, geeska Afrika iyo caalamka oo dhan. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa haddaba shakhsiyaadka la noo soo adeegsado ee raba in ay beelaheenna kala qaybiyaan shir kasta oo shir beeleeda oo Soomaaliland laga qabtana maalgeliya si ay mataqaana ay curyaamiyaan xukuumadda markaa jirta oo mucaarid xag jira oo raba in qarannimadeen iyo jiritaankeena ku kala qaybiyaan soo fangareeya waxa ka mid ah. Si fiican ii maqlacaawa warka aan idin hayaa, waa war xasaasiya, waana xaqiiq in badan baan ka soo shaqaynayay. Horena waxa aan idinku sheegay waxyaabaha laynoo soo adeegsanayo in ay kow ka tahay saxaafadda, isdhexgalka bulshada. Maxaan ku dhaayay arrimo badan oo xasaasiya. Haddaba walaalayaal, waxa aan si cad caawa idinku bayaaminayaa aniga oo ah Channel Ogo. Maxaan ku dhaayay galhayaha Facebook-ga, ma danaysta shicibkiisa u daneeye, cidima diran anuunbaa isdiray. Waxaan caawa idin sheegayaa war xaqiiqa. Barnaamijka sheergareeya waa barnaamij saameyn leh. Madaxdu hay dhagaysato, shacabku hay dhagaysto, beelaha Soomaaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliland dagaana si fiican hay maqlaa. Walaalayaal, waxyaabaha laynoo soo adeegsado oo shirkii gacan libaax loo soo adeegsaday ee shirarkii kale ee beelaha Soomaaliland ee markaa xukuumadaha jiray kasoo horjeestay loo soo adeegsan jiray, waxaa ka mid a kow siyaasiyiinta sheegata Soomaaliland inay kasoo jeedaan ee Soomaaliya u shaqo taga oo sheegta inay beelaha Soomaaliland matalaan, kuwaas oo fangareeya suxufiyiinta, abwaaniinta, wax alla waxa Soomaaliland ku mucaarida shirarka beelaha ee la qabanayo. Waxaa ka mid a wasiirada Soomaaliya ka tirsan ee kasoo jeeda Soomaaliland ee calooshooda shaqaystayaasha ah, kuwa maanta Soomaaliland jooga oo kasoo shaqeeya Soomaaliya oo xisbiyada mucaaridka ku jira, sida Ibraahim Buuba oo ahaa ninkii dagaalkii sukeeyay markuu riday xamar u cararay, maantana dalka kusoo noqday kana tirsan xisbiga Wadani. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta maanta xamar jooga ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kasoo jeeda beesha ciidda kale. Waxaa ka mid a wasiirada kasoo jeeda beelaha Soomaaliland oo aanan imika halkan kusoo koobi karin. Waxaa ka mid ah Salaadiin beelaha taageersan oo la fangareeyo oo ka mid a shirarka oo ka qayb gala shirarka Soomaaliland laga qabto, iyaga oo aan sheegin wax eeshuuya oo shacabka Soomaaliland u dana. Waxa ay ka hadlayaana ay tahay keliya maxaan madaxweyne u noqon waayay, laakiin ma aha in ay maslaxadda Soomaaliland, midnimada Soomaaliland ka taliyayaana. Waxa keliya ee ay tahay waxa ay ka hadlaan in ay Soomaaliland kala jabiyaan. Waxaad maqnaati ka tihiin in beelo badan in ay odayaal Salaadiin oday dhaqameedo oo kow ka ah dadka laynoo soo adeegsado ay mar walba ku shiraan meelo ka mid a Soomaaliland, iyagoo markaa xukuumadda talada haysa iyaga oo markaa xukuumadda talada haysa sawir ka bixinaya in ay mucaarid ka yihiin oo ay saamigoogii ka waayeen, laakiin aanay ahayn ay yihiin cadow laynooga soo adeegsaday maamulada kala duwan ee xamar ee taagta daran. Walaalayaal, shirkii maxaan ku dhaayay ka dhacay ii soo sheeg buurta gacan libaax may ahayn shir ay u dhan yihiin beelaha garxajis ee sharafta, cisiga, karaamada, maamuuska, wadaninimadu ay ku dheehan tahay, ee waxay ahaayeen oday dhaqameed, hunguri dhaqameed suruursaday. Shirka waxaa maalgelinta ugu badan bixiyay Xaarmaajo Dhurwaa Khayre, wasiirro ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kasoo jeeda beesha ciidda kale, oo fangareeyay si shirkaasi u qabsoomo iyaga oo rabay in ay ku curyaamiyaan horumarka, jiritaanka iyo xukuumadda cusub ee aan 3 bilood jirin si aanay u dhaqaaqin. Haddii aan intaa ka gudbo walaalayaal, waxa aan qodob qodob iyo magac magac idinku tirin doonaa ciyaalka Facebook-ka caanka ka ah ee laynoo soo adeegsado sababta ku kalliftay in ay ka hadlaan iyagoo shakhsiya, iyagoo kaamcayda ku jira, iyagoo cid ay matalaan jirin, in ay u hadlaan beelaha Harti, beelaha Samaroon, beelaha Gabooye, beelaha Fiqishini
oo dhammaantoodba aan qori caaradii lagu hayna ay xor u yihiin in ay masiirkooda iyo waxa ay rabaan ka hadlaan deegaamadooda xor oo ah iyaga oo sawir bixinaya in beelaha lagu hayo xorriyadu qof loo diidan yahay in ay hadlaan. Waa sida ay mar walba sheegaan, haddaba walaalayaal, waxa aan qodob qodob idinku istaagi doonaa shakhsiyaadka Facebook-ka ku soo batay oo baartooka caanka ahaa nacaybka beelaha Soomaalilan ay huursadeen cuqdad, naxli, cudur iyo mataqaanaa ay daashadeen oo xitaa ceebeeyey beelaha ay sheeganayaan oo beelaha Soomaalilan aanay ab iyo isir u lahayn in ay idhaahdaan waa la nahay soocay iyo minority baan nahay. Waxa ay dhaawaceen oo ay samcaddii iyo magacii ka dileen beel weynta garxajis oo ah beesha ugu ballaadhan qaranka Jamhuuriyadda Soomaalilan iyo dhulka Soomaalidu degto, beelaha ugu dhaqaalaha badan leh, ugu aqoonta badan leh, beelaha garxajis oo ay ugu badan yihiin raggii waddankan u soo dhintay, oo aan ogahay oo namakhraati ka ahay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaalilan haddaan gobolladaba istaago, beelaha garxajis inay yihiin beelo jecel, beelaha la leeyahay waxbay mataqaanaa xaqoodii dhaceen, aad ay u jecel yihiin labada daamood ee la leeyahay layskuma tallaabo, cid ka warhaysa waxa ay Facebook-ka ka wadaan ma jiraan. Isxaaq, Habar Yoonis, Ciida Gale, Arab, Ayuub, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, Fiqishini, beelaha Gabooye iyo guud ahaan beelaha Soomaalilan waa dad isjecel oo nabad iyo xasilooni ku wada nool oo isdhex dega oo waxa Facebook-ka ka dhaca aan warba ahaynin. Walaalayaal, haddaba shakhsiyaadkii ayaan idiin dul istaagi doonaa ee shakhsiyaadkan waxa ku kalifay in ay Soomaalilan iyagoo sheeganaya ku hadlaan afka beelaha Soomaalilan, iyagoon beeluhu odhan noo hadla, iyagoon beeluhu hadli kari waayin, iyagoo ay maqaamkii iyo sharaftii iyo cududdii iyo awooddii beeluhu lahaayeen hoos u dhigay oo ka dhigay dad minoritya oo la haybsooco amba saamigooga la qaadan karo oo runtii dhiigbax ku noqday inamada yaryar. Haddii aan idiin sheego waxa ku kalifay, haal ii dhegaysta, dhagihiina ii fura, weligiinba ma maqashaan qofka aragtida dheer leh ee waxa uu idinkala hadlayo. Mar dambe ayaad ka faantaan waxaad moodaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaalilan inuu xuushe yahay oo marka uu dhiigbaxo ee uu hubka isku qaata uun u baraarugo. Habeen iyo maalin waxaanu Facebook-ga ugu jirnaa hagardaamada, kala qaybinta, isku dirka, mu'aamiraadka xamar laga soo abaabuliyo barbogaantaha in aanu idinka difaacno, welibana idin bandhigno sida ay wax u jiraan. Haddaba walaalayaal, kool bay ugu soo waaleen, waxaan ka xumahay. Haddaba walaalayaal, intaanu barnaamijku ila durkin, kolley ujeedadayda waad faanteene. Waxa aan idiin sheegayaa waxa ku kalifay inamada yare Facebook-ka ka qaylinaya ee ku hiraaba waxaanu nahay garxajis, waxaanu nahay Samaroon, waxaanu nahay Harti oo saamigayagii baa la qaatay. Horta waxay dhaawac ku tahay beelaha ballaadhan ee aan cidna saamigooda qaadan karin, cidna maysan karin, iyagoo tagaraysta ganacsato ka mid a beelaha qaar oo idhaahda dad baa taajiray, dad baa dhargay, dad baa biyo loo xidhay, dad baa koota loo xidhay oo aan wax eeshuuya, amba waddo la sameeyey, amba dad hodan laga dhigay aan sheegine, keliya taarget garaysta dad baa Ilaahay arsaaq siiyey oo fooqyo dhaadheer dhistay. Haddaba walaalayaal, waxa aan idiin sheegayaa shakhsiyaadka waxa ku kalifay iyo waxa ka dambeeya. Shakhsiyaadku iyagu xurma yihiin, beesh maxaa ku leeyahay nasabadoodii ma haystaan, Soomaalilander ma yihiin, ma yihiin dad ka soo jeeda dad ku adag wadaninimadooda, mise waxay siisteen baasaboor yar iyo mataqaanaa kaam cayda, ma yihiin dad iyagu sharaf iyo cisi iyo karaama leh oo nasabadooda iyo dadnimadooda iyo qarannimadooda ku adag. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadkan yaryar ee Facebook-ka ka qaylinaya anigoo magacyadooda idiin soo qaadan doona, waxa ku kalifay in la soo adeegsado oo ay Soomaalilan sawirka fooshaxun la ka bixiyaan. Kow, ninka la idhaahdo Liban Samatalis waa nin Soomaalilan ka soo jeeda,
بلاهان كسو جيدا باشا عيدا قاله اي سلطلة الرشيخ السحاق أمبا سومالي لان إلا يقانو إني ولي قوت بسلطلة وهايان دادكي اوغو قيمة هبادنا قران كجمهورية سومالي لان أمت سوماليات إي ولي قوت بو اتلين تيري عبد وحاج عبد ورابا وكرد الشي سلطان محمد عبد قادر وكرد الشي سلاطين بدن او تلكن تاريخ إي مكولا اي كرد الشين محاكرة قرتي دي بارلمان كي حكومة دي كلا دوانا سومالي لانا سامي كو ياشي ولا لأي الوحان دين شاقة يا باشا عيدة قلة يا باشا هبر يونس اي هركيسة تغن يا بلا هركيسة تغن سيدا عرب هبر يونس عيدة قلة هبر اول يا دمان بلا ها سومالي لان تغن وحان مخراتي دين كاهي وحاق بيالة تلا إدا ولي قد مي أقونين حتى نمي يقانان وداد كان مكلا ساران وداد إسيقان كليا أصحابتا ودياشا هوانكا وحالا ليالواني كسوردحك لأيو هرتبالا سومالي لان لبادا حافظو دي چاركي إني هبر أول يهين إياني كرحاجيس يهين مكلا يقانان بلا سومالي لان إيه هرقي سدقا لبادا دلين يرا إيه صاحبكي مقعوضو ستحان ما يقانان نانيستو دو مويانا تاسي وحقيق ninka hargeysada kan ayaa yaqaana beelaha Soomaaliland hargeysa wada daga caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa wallahi labada mood uma kala yaqaanaan labada daamood waa isku mid beelaha Soomaaliland waa isku mid taas ayaa ka dhaba hadii aan inta ka baxo waxa aan qodob qodob idinku istaagaya sababta ku kaliftay inamada yar yar ma cabsiba ma xurbaanay ahayn من السبيل تودي بقريان ها إن ماذا يرير اللي بان سمتاليس كميدي هاي وحا اوكا تهريبي هار قيسا وحا او سلع او سلع مريامو او او كام عايدة قلو او او صحارة مرابا ليبيا ايو تغي وحا او يسكو ديبي صوماليا انو يهي او او مقتشا كسو چهدو او اي بيلا هار قيسا دي اي كسو سارين شوان بيوت سلع مريان داعون علولات iyey ma taqaana macluul iyo gaajo waxayna shaqo kulahayn ayuu sheegtay in aan ka yar ee la ilaahdo liban samatalis ee aad moodo in ay madaxa kaga dhacday abaartii daba dheer in aan ka yar ee raba in uu afkar xajis ku hadlo in aan ka yar ee raba in uu ciida gala samcadiisa dhulka la galo in aan ka yar ee sida la haybsooco ee ma taqaana minority-ga u hadla ee habeen iyo maalin cuqdada caatifada iyo nacaybku ku jiro waa nin silic maryaamay oo saxaraha Liibiya Talyaaniga iyo meelo badan ku rafaaday kadibna markuu silic maryaamay lagu qaaday inuu Soomaaliya ka soo jeedo oo uu go'ay abaa dhaceen shuban biyood ku dhaceen calaamad ku dhaceen maxaa ku ilaayay xitaa Haytiisi oo la yaqaano in ay yihiin beelaha Soomaalida ugu magaca iyo miisaanka weyn beelaha ciida gale ee salaatiinta iyo cuqaasha Soomaaliland ay ka soo jeedo ee uu lix la ka dhashay ayaa waxa uu sheegtay inaan ka yar ee dhakada diiran leh in uu daacuun calooleed ku dhacay shuban biyood gaajo abaaro qarax silic isaga oo ka soo jeeda waddan dihan beel dihan iyo dad dihan inanka yari wuxuu sheegtay in aanu ahayn ciida gale isaga oo doonaya inuu passport yar ku qaato isaga oo doonaya in uu wadan kaam cayla ku galo wadan shisheeye kow marka hore nasabiyadiisii buu meel kaga dhacay oo wuxuu sheegtay beelaha koonfurta Soomaaliya ugu laangaabsan ee la haybsooco waa beelaha jareer weyne ayuu sheegtay ninka la ilaahdo liban daacuun calooleed samatalis liba shuban biyood la ilaahdo buuggiisa ayay ku qoran tahay waana soo baaray waxa uu sheegtay inuu beelaha ka soo jeedo waxa uu sheegtay inuu khaniis yahay oo uu ku noolaan kar waayo muqdisho waxa uu sheegtay waxa la wuxuu sheegtay waxaynu caawa ka goyon karayna maaha isaga oo beesha ciida gala ka dhashay oo la yaqaano beel magac weyn leh reer magac weyn lana ka soo jeeda ayuu sheegtay beesha jareer weyne waxaanu sheegtay inuu muqdisho ka soo jeedo baasaboorkii Soomaaliya sidii ku qaatay Talyaaniga laga qaaday waa loo dacwooday sidii buu ku galay Ingiriiska Ingiriiska markuu galayna waxa dhacday
isaga oo aan dee waa ninka aan ka soo sheekeeyey eba ee waddankiisii qariyey isagoo waddankiisii aan ilaahay qarin ee dhulka adduunka ugu dihan ilaahay siiyey waa ninka beeshiisa qariyey isagoo ka soo jeeda beesha ciida gale ee nasabiyadda iyo magaca iyo masabka ay ku leedahay dhulka Soomaaliland iyo Soomaalida la og yahay oo aanay ahayn dad baahi daacuun calooleed shibanbiyood iyo barakac u dhoofiyeen oo aad ogtihiin beelaha ciida gale meeqaamka iyo masabka ay ku leeyihiin guud ahaanba Soomaaliland iyo Soomaalida. Marka saddexaad waxa uu qariyey nasabiyadiisii, marka afraadna wuxuu qariyey dal iyo deegaan wuxuu ka soo jeeday. Sababta ku kallifaysa markaa in uu Soomaaliyeeda guro, in uu local ku sheego Soomaaliland, in uu sumuusa bixiyo xukuumaddiisa cusub taarkid karaysto, awood uma laha in uu Soomaaliland sheegto, maxaa yeelay baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee macaluusha iyo silicmaryaanka ahaabuu qaxoontinimo ku tagay Ingiriiska, maxaa yeelay qabiilka uu sheegtay waa qabiil ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya jareer weyne ah, maxaa yeelay wuu ku silic maryaamay haddii uu Soomaaliland sheegtana waxaa laga kansalayaa baasaboorka, waa la dabagelayaa, inaanu qabiilka ahayn baa la xaqiijinayaa, inaanu Muqdisho ka soo jeedin baa la xaqiijinayaa. Waxaan uu mar walba ugu afkubaadsanaya beelaha garxajis oo uu ceebeeyey wax kale maaha cabsi baa u geynaysa. Soomaalilandna siday taa uma sheegan karo, waa ninka calooshiisa u shaqaystaha ah ee damiirkiisii, dadnimadiisii, nasabiyadiisii iyo mataqaana deegaankiisiiba isaga oo maanta wax ku kallifaya inuu jareer weyne sheegto, inuu xamar sheegto, inuu baasaboorka argagixisada qaato aanay jirin. Waa ninka ku doorsaday inuu baasaboor Ingiriisiya ku helo waddan shisheeye kaamcaydha ku galo. Walaalayaal, Liban Samatalis horta xaaladiisu waa nooca ciyaalka yaree jawaawistaan idiin sheegaya, ma hadli karaan, Soomaaliland uma doodi karaan, calanka Soomaaliland ma qaadan karo, waayo waa la riboot garaynayaa, beentii uu sheegay baa la horgeynayaa, waa la soo mustaafurinayaa. Ilaahay baa kugu dhaarshaye haddii lagu soo mustaafuriyo soo waddankaaga iman maysid, haddii lagu soo celiyo miyaanad waddan dihan ka tegin, haddii qabiilkaaga la garto miyaanad ka soo jeedin beelaha Qureysheed, beelaha ugu landheeraysan Soomaalida, Sheekh Saxaaq bin Axmed bin Haashim maxaa ku dhaayay durriyadda, miyaanad ka soo jeedin, miyaanad tamir xuma ahayn adiga oo dad beelaha ka soo jeedo Soomaaliland dara, amba samaroon ka soo jeeda, amba dhulbahante, amba warsangeli, amba mataqaana fiqishini la yaqaano, in aad maanta nasabiyadaadii aad u qariso, in aad kaam caydha gasho, in aad mataqaana dalkaagii iyo qarankaagii iyo baasaboorkaagii iyo jiritaankaagii aad u qariso, in aad caydh qaadato, in aad baasaboorkaagii iyo noloshaadii iyo nasabadaadii aad u qariso, in mataqaana baasaboor yaro ajaaniba oo waddan shisheeye oo gaala aad ku hesho. Horta dadka waxa ku kallifaya waa taa ninka la idhaahdo Cabdisalaam Jeltelmaan, in badan baan dabagalay, innamadan yar maxaa ka qaldan baa idhi, nin reer Soomaalilana amba samaroona amba dhulbahanta ah amba mataqaan warsangeliya amba fiqishiniya amba ciise ah oo aad dadka Soomaali ugu aqoonta badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu laandheeraysan, ugu faanka badan, lagama yaabo in uu nasabiyadiisa ku qariyo in uu kaam caydha galo, caydh qaato, in uu mataqaanaa baasaboor yaro ajaaniba qaato lagama yaabo, damiirkuna ma siinayo. Innamada yaryaree damiirkoodu gatay waxa ku kallifaya in ay Soomaaliya oo aanu ognahay xaaladay ku jirto ay mar walba nabad iyo nolol quraan, farmaaja duulay, farmaaja cirki galay, farmaaja wax la wareegay isaga oo xarmaajo aanu ognahay, intii uu talada hayay wax keliya oo uu bulshada u sheegay iyadoo aanay jirin, iyadoo hal maalin intaasoo boqol oo qof ku dhimanayaan, iyadoo ajaanibkaad arkaysa sida koonfurta Soomaaliya u galayaan, iyadoo intaasoo maamul goboleed ayay haddana kaa iibinayaan farmaaja sidani, maxaa ku kallifay? Maxaa ku kallifay? Dowladda xarmaajo iyo dhurwaaqayre waxa ay bilaabeen qof kasta oo ka soo horjeesta
أنبا شعبك سومالي لان أنبا سومالي لان ما أطولة إن أي دبقلان كتبنا هدي وهايستو باسابور كسوماليا أو يسكو ديبي دافور طاعون علولات شبن بيوت قراح حمرينو كسو تشيدو بلا لايبسعو كسو تشيدو وحا أي كبحيا الريبوت waxa ay ka duwan galiyaan dadka dalka uu ka soo jeedo waxa aanay ku sameeyaan abuse waxay ka kasalaan passport-ka waanay soo tarxiilaan absi taasi ay ku kaliftay oo ninka xarmaajo iyo dhurwa khayre iyo xasan sheekh maxamuud ba arinta bilaabay si wax Soomaaliland ka soo jeeda oo iyaga passport-kooga haysta oo barakacaya daacun calooleedka iyo isku dhiibay iyo shuban biyoodka iyo khaniisnimada aanu Soomaaliland difaacayna Soomaaliland ugu mucaarido waxa ku kalifay passport-ka ay ka kasalayaan way taagayaan maxaa ku raay way soo tarxiilayaan oo hadii lay soo tarxiilo oo ma taqaana nin ma taqaana qarax ku quraacda oo bay bay ku kaadi taga oo kaara ku tukada oo ma taqaana ami som si walba u kumaysato oo isagii nolosha ka dhaca hadii ugu goodaadiyo waxaad sheegatay qabiil kale amba passport-kaygii baad ku joogtaa Yurub waxa aan ka soo jeedaa dhulka ugu dihan Soomaaliland waa marka damiirkaagu shaqeynayo waxaynu nahay dad muslima waxaynu nahay dad sunniya waxaynu nahay dadka ugu dhaqaalaha iyo hantida badan Soomaaliya geeska Afrika Afrika iyo caalamka Ilaahay waxa uu na siiyay badda ugu dheer Afrika iyo geeska Afrika iyo caalamka xoolo uu na siiyay badu uu na siiyay kalluun uu na siiyay muqamadayn cunna waxaynu nahay dad waligood ba isku filnaa sideebu aniga ii odhan karaa waan kaa kasalaya kansal caydi ahay caydu dhashee daacun calooleedkii baan leeyahay aniga oo mar walba ku faanaya calankayga towxiid kale macnaheedu maaha inaan qabiilnimo ku difaacayo macnaheedu maaha inaan reernimo ku difaacayo macnaheedu maaha inuu dhaqaale iga soo galo macnaheedu maaha in ma taqaana aan anigu sadbursi ku helo oo beelaha aan ka soo jeeda ay madaxweyne yihiin laakiin macnaheedu wuxuu yahay qof kasta mabda uu aaminsan yahay hadday diin tahay hadday wadaniya tahay maaha in uu ka noqdo yaayo cod noqdo oo laga gadan karo oo la bedeli karo waxa ay ka mid tahay in aad mabda'aaga iyo waxaad aaminsan tahay aad ku adkaato oo siyaasadaada iyo hadafkaagu malahaato waxa ay ka mid tahay diintaada damiirkaaga dadnimadaada sharaftaada haddii lagu gadan karo hooyadaabaa lagugu dirayaa lagu odhanayaa hortaada aan ku kufsado haddii lagu gadan karo amba passport amba kam cayda amba mataqaana qoxoontinimo amba inaad beel kala sheegato damiirkaagu bedelayo walaashaabaa lagu odhanayaa iga iibi haddii lagu gadan karo diintaada ayaa lagu odhanayaa ka bax haddii lagu gadan karo khayraadkaaga iyo sharaf iyo karaamo wuxuu Ilaahay ku siiyey ayaa si yaroo dhib yar shilimaad yar lagaaga gadan karaa waxa ay ka mid tahay qofku inuu mabdiciisa diintiisa wadaniyadiisa jiritaankiisa sharaftiisa karaamadiisa aragtidiisa iyo mabdiciisa inuu ku adkaado waxay ka mid tahay diintaada barkeed waayo haddii aad muslimnimadaada iyo diintaada ku adkaato waxaad tahay qof aakhiriya adduunba liibaanay haddii aad muslim tahay oo aad deegaankaaga iyo wadaniyadaada ku adkaatana waxaad tahay nin ma taqaana islaamkiisi iyo diintiisi badbaadiyey masaajidadiisii badbaadiyey dhaqankiisii akhlaaqdiisii badbaadiyey haddaba walaalayaal innamada yaryar ee sifadaa lagu gatay ee cabsida laynoogu soo adeegsanayo waxaa ka mid a liibaan samatalis cabdisalaam jaltalmaan ninka la idhaa ee habeen iyo maalin qaaqdahaya ee waxa uu sheegayaa ay yihiin been aan geedna loogu soo gaban farmaajo diyaarada kiciyey farmaajo btaayey farmaajo jeegaantii legday farmaajo dowladii farmaajo iyo nabad iyo nolol baa guulaysatay iyada oo shacabkoodu midha kiniinka la yihiin iyada oo shacabkoodu ay wadooyinku ka xidhan yihiin iyaga oo shacabkoodu kala qaybsan yihiin iyada oo amisom oo aboole iyo iris qabta ay hablahoodii ku hor kufsanayso iyaga oo wax wanaago oo meesha yaala aanan jirin ee ay yihiin dadka ugu samcadda iyo taariikhda xun adduunka ayuu been cad la soo fadhiisanayaa maxaa ku kalifay
ninka cabdisalaan jal tilmaan la yidhaa habar jecluu sheegtaa laakiin nasabiyadda habar jeclo uu ka baxay si uu baasaboor u helo si uu kaam cayda u galo si mataqaanaa uu waddan shisheeye uu baasaboorkiisi yar u helo ayuu wuxuu uga baxay nasabiyadiisii habar jeclo wuxuu uga baxay nasabiyadiisii somalilan damiirkiisii buu gatay dadnimadiisii buu gatay waxa uu qaatay baasaboorka soomaaliya isaga oo south africa ku silic maryaansan oo qoxoonti ku ah oo marba south africaanku ay futada ka fuulayaan oo la kufsanayo ayaa waxa uu u abtirsaday wasiirkii arrimaha dibadda soomaaliya foosiye xaaji qabiile oo ay ayeeye ahaan iyo xagga hooyanimo ay iska soo galaan kadibna wuxuu ku yidhi xaaladdaasaan ku suganahay deer dhibtaas ay haysata waddankiina waxaan uga imid waxa weeye mataqaanaa huhaa iyo waxa laygu yidhi aabba ma lihid iyo habar jeclo ma tihid iyo waa lay cusuryadeeyey oo waa lay takooro waa lay habsocay ayaa islaanta foosii markii ay wasiirka arrimaha dibadda noqotay way ka naxday maadaama uu xaggii hooyanimada iyo wax ka soo galay south africa ay ka qaatay griis waxay geysay faransiiska waxa isagoo jaahilo waxa la wuxuu garanayaa jirin oo cuqdadaysan oo meel walba ku hiraaba ee aabba malihid baa layidhi iyo garac ma tahay layidhi ayaa waxay geysay safaaradda soomaaliya waa markii wasiirka arrimaha dibadda ahayd safaaradda soomaaliya ayay geysay safaaradda soomaaliyana waxay ku tiri dadkaagan iskala qabso kaam caydhaha gelin waraaqaha nimanka mataqaanaa safiirka iyo maxaan kule safiir ku-xigeenka iyo waxaynkaasa waraaqaha u qaadqaad shacabka u baahan in loo shaqeeyo waxay u baahan yihiin u khidmadee jaariyad ka noqobay foosiye xaaji qabiile ku tiri sidii bay baasaboorka soomaaliya ugu qaaday sidii buu ku helay mataqaanaa in badan uu ku helay maxaan kurahayay kaarka shanta sano ah weli muu helin xitaa baasaboorkii isagoo haybtiisii nasabiyadiisii ka baxay wuxuu sheegtay qabiilka uu sheegtay ee uu kaarkaa shanta sano ah ku qaatay ee uu caydha yar ku qaadanayo qabiilka la idhaahdo miyaad maqasheen weligii miyaad maqasheen wuxuu sheegtay beelaha gabooyo waa beelo sharaf loo la yaqaano wuxuu sheegtay qabiil yaroo degaa meelahan shabeellada hoose oo maxaa la yidhaahdaa niyo gurgur yabareena may ahayne maxay ahaayeen wuxuu kadaa soo xasuusta qabiilku sheegtay cabdisalaan jal tilmaane ee uu caydha yar iyo kaamka caydhaa ku doortu nasabiyadiisii kuma taqaana war maxay ahaayeen gurgure ma gurguru ahaa horta mise iyo maxay ahaa adugu waa qabiil yaroo halkaa dega oo qowsaara oo xoolaha raaco beeraha qoda waxaa la yidhaha yabaree yabaree buu sheegtay yabaree qabiilkeenan aflagaadeeye ma doonayo waa qabiil soomaaliyeed way ku qanacsan yihiin waxay yihiinba qabiil kasta waxa ka sii xun ninka intuu nasabiyadiisii qariyey qabiil aanu ahayn amba laangaab ha noqdaan amba hala haybsooco amba mataqaana hala takoor qabiil aanu ahayn intuu sheegtay nasabiyadiisii litacaarafuu lagu garanayey eeg nasabiyadda cidda beenisaa yacni xitaa diintooda ayaa qaliil gelaysa waa in nasabiyadaadu waa waxa lagugu garanayo anigu soomaali meyhi anigu habar qabiil meyhi anigu waxaan ahay habar jeclo anigu waxaan ahay dhulbahante anigu waxaan ahay majeerteen anigu waxaan ahay harti anigu waxaan ahay hawiye anigu waxaan ahay soomaali oo dhan waxaan uu ku qarinayaa wax kale maahae baasaab maxaa ku dhahaya waxa yara u caydha ku qaatee shanta sano ah waa cabdisalaan kafuur lahaa jal tilmaan waxa yara u caydha ku qaato ayuu wuxuu ku qaatay qabiil ka mid ah koonfurta soomaaliya oo weliba la yidhaha waa qowsaare shabeellada hoose iyo waa adhiraac weyn waa yabaree qabiilkaasuu ku qaatay marka haddii uu habar jeclinimo ku faano amba soomaalilan ku faano dee waxaa la ogaanayaa isaga oo reerkaa sheeganaya inuu reerkaa sheegtay waa laga kansalayaa waa lasoo mustaafurinayaa midda kale samcad xumay ku noqonaysaa marka si aanay samcad xumo ugu noqono la odhan ninkan haybtiisaba lama yaqaana waa sheegato waxa uu ku qarinayaa anigu waxaan ahay nin soomaaliyeed soomaaliya calankii buluuga ahaa ee xidigiisu dhacay edhigii cabka ahaa
ee Soomaaliya oo dhan 60kii ku hungowday ee 5tii Soomaaliyeed ku kala yaacday ayuu halka yar ku soo xidhanaya wuxuu iska dhigayaa muwaadin wuxuu iska dhigayaa nin Soomaalinimadu kaliigiiba ay ku waajibtay dawa kaliigi inay ku waajibtay iska dhigay anigu Soomaaliya anigu Soomaali baa meehi waxan jeeganta iyo maxaa ku dhaayay in waxan meesha isku aruursaday ee amxaarada ammeehi ummad dabbu aflagaadeen bal maxaa ku kalifay miyuuna idaada war tolow lacag ay ururiya wallahi billahi tolaa ek marku damiirkaaga iyo dadnimadaadu shaqeynayso waxa aad waxyaabo birmageyda aba jira tolweynu ka dhashay dahab shiil hadduu taguuraa dahab shiilow walaal dee tol qaabaan xitaa qori intuu qaata miyuu dahab shiil ku dhaco taasa u raganimo dhaanta inta uu sheeganayo qabiil aanu ahayn oo weliba maxaa ku dhaayay yabareeye intuu sheeganayo iyo dal aanu lahayn wuxuu yidhi xamar baan ka yimid waa waxyaabaha sheegtaan xamar baan ka yimid xamar waa caynka halkaasaa la yidhaahdaa maxaa ku dhaayay daacun calooleed baa igu dhacay shibabiyood baa igu dhacay maxaa ku dhaayay minority baa lahay dadkaygii xitaa diintiisi iyo soomaalinimadiisi iyo damiirkiisi buu dhaawacay marka walaalayaal innamadan yar yar ee aan soomaalina wanaagu wadin qabiiladeedana ku hiraabaya habeen iyo maalin ee leh ciidagala iyo garxajisiyo ee habar jeclaya baanu naysamaroon iyo dhulbahantay wax kale kuma qarinayaan nasabiyaddii bay ka baxeen nasabiyadda waxay uga baxeen waa kaam cayda baasaboor inay helaan maxaa ku dhaayay inay kiniisadaha ka xaadiraan wax kale kuma qarinayaan waxaa la yidhi ilaahayow haa iyo mayaha naga wada yeedhsiin marka in la dabagalay ka baqayaan soomaali baanu nahay maaha macnuhu inay soomaali dan wadaan soomaali baanu nahay maxaa ku dhaayay midnimaanu ka hadlaynaa oo midnimada ma afar inaan oo yaryaro nasabiyadoodii qariyay oo kaam cayda ku jiro oo daacun calooleed iyo shibanbiyood iyo tiim bay iyo maxaa ku dhaayay dawlaam iyo juucaan baa iyo qarax baa iga soo saaray kaam cayda ku galaya miyaa midnimo soomaaliyeed wax ka bedeli karaan ilaahay baa kugu dhaashay ilaahay baa kugu dhaashay waxma ka bedeli karaa soomaalinimana ka mid maaha haddaba caawo dhan waxaan u hadlayaan hadalka soo ururiya hadalku xubin buu leeyahay dadka reer soomaalila hadalku labasho buu ugu dhacaa waan qodobayn karaa midhiyo labaan ka dhigi karaa si aan idiin fahansiiyo dhammaan waxa soomaalilan ka soo jeeda ee beelaha soomaalilan ee ballaadhan ee sharafta leh qabiiladooda ku hiraabaya ee le waxbaan sadbursi ka hadlaynaa ee le reer baa kooto loo xidhay ee le reer baa la hayb soo cidahaya ma matalaan soomaalilan kow soomaalilan way ka baxeen baasaboorka soomaaliya ay qaateen laba waxay isku dhiibeen inay qaxoonti yihiin oo ay xabadi keentay iyo qarax iyo daacun calooleed shubanbiyood iyo silcimariyaan waxa ay ka baxeen oo kale nasabiyadoodii bay ka baxeen harti ma matalaan samaroon ma matalaan dhulbahanta ma matalaan wax alla waxan ina waalaya qurbaa jooga wax alla waxan haddii uu samaroon sheegto waa nin baasaboorkaa ku baxay oo qarax iyo daacun calooleed iyo shubanbiyood baa igu dhacay hadduu dhulbaanta sheegto oo uu leeyay mabda' soomaaliland baan ka soo jeeda waa nin baasaboorkaa yar iyo mataqaanaa soomaalinimaan ku dhoofay kan iyo kan daacun calooleed baan ku dhoofay kaam cayda iyo baasaboor yar ku hela xaqiiqda horta ma ogaateen oo ma fahanteen ummadda soomaaliland baan sheegaya ninka raba in uu beeshiisa dhibta la qaybsado qabiil kuma tiraabo beelo aan diran ma sheegto wax been iyo brobaganda habeen iyo maalin facebooka lama fadhiyo qolo maata iyo qabiil iyo caatifad iyo tolo iyo reer hebele kama hadlo fishan iyo aragti buu la imaataa lascaanood buu imaataa tukaraq buu imaataa mch wadooyin caafimaad qaadhaan buu bulshada ku soo kordhiyaa shacabkiisuu kasbadaa hadduu dhimanayo wuu la dhintaa hadday gaajoonayaan wuu la gaajoodaa hadday maslaxaduu ka talinaya nabad iyo wanaag iyo midnimadooduu ka taliyaa ninka maanta xamar iyo iskarab koonfurta soomaaliya soomaalilan iskarab dhigaya ninka burcadbadeedlan garowe majeerteen iyo soomaalilan iskarab dhigaya oo ilaa iyo xuduudka soomaalilan ilaa iyo lowya cado maxaa ku dhaayay awda hooyada ka timaadaa
أي محلقي دونت السيحاني سينا عبسي كو سيحاني هل كمركة أي سومالي لاك بحاني قرو وقلا ودناها فرطة كو قبطان لما شعبك السومالية أي مقتشنا نيكا فنانكا أبوانكا صحفيكا سياسيكا سومالي لا شيغانا يانبا سومالي دكلا دقالها أقوب بضان وحكوب بحيانيكا وسيركا حلبانكا أبوانكا أي وقادنا يو أمني سوكو بحيا حل ما لغو قرحن حل ما لغو توغن حل ما لغو دعي حل ما لغو كفصن حل ما لغو سرعيامن حل ما لغو ديبي أو إتوبي يا أمبا كيني يا أمبا مرايك لغو ديبي أرقا يحسن لغو تلمامي نحدين يسلع مريان باكو سحن رقا كوا اسبر بردقا يا كماها إني سومالي لأن أي معارض كو يهينو أي بيلو دوديا سومالي ينا ونا جيدا كتالينا يا وأني من كان باسابور كير كويل عشان يكام كعيدا وأني من كان سبيتو ذيك بحية قبي استطرعين يا سومالي بان ده سومالي هدو كدقو أو سومالي لا شكتو ده واحد لورانا يوريا عبسلان شلت المال ها صدق يا بره كوكو قرية هاي باسابور كاينة دي بره تاي أو قبل كار كاك سو شدو أو داعون على ولاد يا شبابيو دي يا قرح يا معلول يا خنيس بانا هاي يا والله هبسو عينت سكوليت وريا عبد السلام شرت المال وريا إن معك رأي الليبان لك أبار ما سومن لما تشجعنا إسا ما إذا كنا تشجعنا إسا سو ديك يسكت ديب ما هتشرى له باسابور كا كو قرين مقدشة تيني لك سو شيتو قرح يبرك عيال شباب يسرع مريان يطعون على أولاد يب يهوج يشب يه هلاج يسو مالين مرتاي يه يسكت ديب وحبا صوب حيا مركا يعني ماها يعني سوماليا يا سوماليا أي كلا تاجر سيهين واحد كويل عشان يعني مدة قراءة كنيسة أي كسوقاتا واحد كويل عشان يا دلالة خمر جئت لقيت غير لوجودي ديو نكستو فيسبوك كسوها لا أما سوماليا شكتان بس سوماليا وهو ده سخرامين يصنعي أو بتكودي تيعي أو نفتودي تيعي أو يشركودي قريجي أو إلهي دم بكجلي أو إسلام نمدو دي تنبي كاكالي أو متقانا شرفتو دي السومالي نمدو دي تنبي كاكالي أو كام عيدا يباسابور يو قحونتي نمسي أي كوهلا نسبيتو دي يسومالي نمدو دي يشرفتو دي يدينتو دي يكرامدو دي كوبت الشي وقال أحبان السوير يدي يمعلول بان وح الله وحي أي كبر ييين قال ده أي كام كعيدا أكو قليين إلهي واكاتو صي إلهي قوم نمدلي إلا يغستلي إلهي عندنا مكلف إلا يغسكلفان إلهي أرقف وكايرسيا كاغا مسطقو داعون على أولاد باد شاكتاي أدقو أو قالا وحكا ربا شوان بيوت باد شاكتاي أدقو قالا وحكا ربا نصبيات دادي إيا صومالي نما دادي إسلام نما دادي دين تادي باد قريسي أدقو أو كام عيدا إيا باسابور يردوني إلهي باكو دار شيء إلهي وح الله وحي أي قال ذاك الربين بإيوغ أو صومالي دولك أغد هانك ترى أيو تسا أيو تسايو وح الدوفانة أبارها محاكو لأيه دقال ذا علادها سكيه إنو غوعان واكو النسبية دو ذا قريي واكو إسلام نمي دو ذا قريي واكو صومالي نمي دي قريي واكو كام عايلة إيوغ أو شقيسا كرو دول دي هان تيهان كام عايلة كو ترى وحاصل دقري إلهي مركاو تصي مركاسين تقامم كي عيد ها نوصو فريستان قاسير نوصو عنان أي إنكي ربانتت كيني شرفت يكرامة دكو نولا ودنيين تاها ديگان دو ديكو كرسونا كنعسيقو ديكو كرسونا وحسو ساركو ديكو كرسونا عيدو دي هو إيه شرفت يكرامة دي حرية دكو نولا أي ربان إنه دنيير تيني بطاكو كرا إنه قالي نوصو هادك سدا.